xaqiiqdi ilin ayaa ka soo daadatay waxaan ku dhahay maxaa la ilmeynaysaa waxay igu tiray waxaan la ilmeynayaa sida wanaagsan ee aad ii soo dhaweysay haddii aan ogaan lahaa xaqiiqdii saacaddan waxaa laga yaabi lahaa uwad aan isku dhalnay inuu noo joogi lahaa laakiin waxaan ka baqaayay walaaltinimadii wanaaggii inaa u aragto inaan shalay dankaa lahaa xaqiiqdii waxaan ku dhahay waxaa dhan iska daa wixii dhacay way dhaceen waqtiga wuuna soo gudbay maantaan ka faa'iidaysanayna aad bay u farxday xaqiiqdii habeenka wuxuu ii ahaa habeen kale xaafadooday tagtay isla habeenkii aabbaheed ayaa u sheegtay xaqiiqda waayo aabbaheed waan aqaanay reerkao dhan waan aqaanay aabbaheed walaalkiisa adeerkeeda ayaa ah qofka aniga i caawiya dhammaan reerka way yaqaaneen aabba waxay ku tiri anigu wiilkaas ayaan jeclahay ayaan rabaa aad buu ugu farxay waayo aabbe aad bay ii jeclaa xaqiiqdii qoysko dhan aad bay ii jeclaayeen aad bay ii ixtiraami jireen qoys aad u wanaagsan oo qiimo badan ayay ahaayeen ugu dambayntii way soo wacday way ii sheegtay waxay igu tiri aabbe aad buu ugu farxay wuxuuna igu dhahay haddaa wiilkaa la socoto kuma dhihi lahayn xataa wiil ayaan kuu keenay ama nin ayaa ku soo doontay waayahay ayaan ku dhahay habeenkii xigay ayaan ballannay waxay igu tiri ma raba waqti badan inuu naga lumo ma raba xiriirkeena inuu dheeraado noloshaada diyaaraan u ahay qof aan baranaayo ma tihid qof aan mustaqbalkayga iyo naftayda ugu baqaayo ma tihid waxaan ku dhahay waxaan ballankaaga qaadaa aniga iyo adiga geeri un inaan ku kala tagno geeri inayna kala dheerayso wax kale oo aan ku kala dheeraan doonno ma jiro ixtiraam qof bini'aadana la siiyo midda ugu weyn jacayl midka ugu weyn farxad midka ugu weyn ayaan ku siin doonaa naftayda waxaan ka hormarin doonaa adigu naftaada halkaas ayaan ballanii axdi ku galnay isla isbuucii waxaan ka doontay aabbaheeda markaan aabbaheeda u sheegay wallaahi uu igu yidhi oday iyo dad iima keensanaysid anigaa oday kuu ah anigaa aabba kuu ah anigaana dad kuu ah cidna uma baahnid adiga walwal ayuu igu haysay haddii la yidhaho dad keenso yaad keensan doontaa aroos qurux badan ayaa dhacay weli dhaqaalihii anigoo jooga ayaa lakala qaybsaday anigoo awoodo inaan dhaqaalihiiga baxsado adeer iyo adeerkii shaqaday siiyey ee aniga aabbaan dhaho xaaskiisa aroos qurux badan guri qurux badan ayaa noola dhigay waxaa noo bilaabatay nolol aad u qurux badan oo farxada jacaylah xaqiiqdii waxay ahayd gabaraadi wanaagsan qiimo badan waxaan isqabnay muddo saddex sano ah ilaahay waxa uuna siiyey laba caruur ah waxay yeelatay uurkii saddexaad anigu markaan shaqada ka yimaado hoosha guriga ayaan la qabtaa waayo waa xaaskayga